madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa sheegay inuu xilli kasta diyaar u yahay inuu foolka fool ula kulmo hoggaamiyaha mucaaradka Raila Odinga. Hadalka madaxweynaha ayaa imaanaya kadib markii bilihii u dambeeyay ay dalka ka dhaceen mudaharaado looga soo horjeedo dowladda. Sidaad adiguba ogtahay, waxaan diyaar u ahay inaan kula kulmo, ayuu yidhi madaxweyne Ruto oo qoraal soo dhigay bartiisa uu ku leeyahay Twitter-ka. Dhowr mar oo hore ayaa waxaa burburay wadahadal ay lahaayeen xukuumadda iyo mucaaradku. Axmed Siciir Farsi, wararka laanta afka Soomaaliga, CBA TV. Masha Allah, soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa isha biligteeda. Intuu soo gudlanayo, hadal bagam. Hagar la ii ku isticmaal social media, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online gameska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.